bismillaahi araxmaan iraxiim macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda daldis real state walaalayaal soo dhowaada ku soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada qalbi furan ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada weliba waa guryo iib ah waxaa saas u leeyahay waa laba boos daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha allaahu tacaala alaalyaal sidaa idiin sheegaba waxaa iib ah laba boos waxaana ka dhisan guriga hadda aada aragtaan waxaa hadda ku jirnaa gudaha guriga walaaliyaa guriga ka dhisan waa dhexka dhis labada boos waa ay isku dhisan yihiin gurigan dhexka dhiska ayaa ka dhisan barxadahaas ayay leeyihiin marka si haddii loo dhiganaya waa hal guri oo weyn laakiin boosaas ahaan markii la dhaho waxa uu naqanayaa laba boos oo hadda haddii aad gedatid qaabkaanna waa ku degi kartaa haddii aad doontidna guryahana intaska dumiso aad waxaa samayn kartaa ka dhistid laba guri oo labo fillo ah oo kale tusaale ahaan waana dhul maasha allaah meel fiican ku yaalla oo istraatiiji ah walaalayaal ku soo dhowaada waxaan gudo galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha allahu tacaalaa ee ka bogasho wacan walaalayaal haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo walaalayaal gurigaani waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishone waxauu uga sii yaallaa degmada werdhigley ama warta nabadda hadba sidaa u taqaanid walaalayaal degmada wardhigley wuxuu uga sii yaallaa xaafadda genaraal da-uud weliba gurigan waxuu si aad ah ugu dhow yahay laamiga weyn ee genaraal da-uud laamiga genaraal dauud markaa soo dhaaftid isgooska sinai ood u dhowdahay isgoyska baar ayaan ayaa waxaa u leexaneysaa markaa sinai ka timaadid gacantaada bidix walaalayaal sidaa ogtihiinba laamiga janraal daa-uud waxa uu kala baraa degmooyinka wardhiglay iyo yaaqshiid marka gurigan iibka ah waxa uu xigaa ama uu laamiga ka xigaa dhanka wardhigley laamigana waxaa ka xiga oo keliya saddex boos waxa uu laamiga genaraal da-uud ka yahay booska saddexaad markaa dhulkana hortaagan tahay laamiga toos ayuu kugu muuqanayaa marka soo dhowaada walaalyaal ka faa-iideysta waa boosas aada iyo aada u fiican oo aan la iska heli karin meesha ay ku yaallaan waa meel halboole ah waxaa kuu dhow laamigii soddonka sidoo kale waxaasna kaa dheereen laamiga weyn ee loo yaqaano jidka wadnaha suuqi sinaay kaama dheera dhankaas iyo suuq bacaad isagana kaamadheera oo laamiga dhanka yeeshidadausoo goysid waxnus kiloomiter xataa aan dhameyn aa isleeahay ayaa kaaxiga suuqa weyn ee suuq bacaad walaalayaal haddii aan u imaado dhanka cabirka cabirka gurigaan oo ku fadhiyo ama dhulkan oo ku fadhiyo walaalayaal waa labaatan iyo toddoba lagu dhuftay saddex iyo toban wiliba saddexiy toban miter iyo bar waa dhul markiisa hore ahaay laba boos oo tareedisha ah booska tareedishaha ah booskiiba waa saddex iyo toban miter iyo bar barka waxaa loo jarayaa luuqluuqa oo laga dhisaayo marka cabirka oo gurigan ku fadhii si toosa marka loo dhaho waxa uu naqanayaa labaatan iyo toddobo lagu dhuftay saddex iyo toban miter iyo bar waa dhul runtii aad u weyn oo macquul ah walaalayaal haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah walaala yaal gurigani waxaa lagu rabaa boqol iyo lixdan kun oo doolarka maraykanka ah oo isku dhammaad ah keliya macaldalaal iyo heshiis waxaa la yidhahdaa bedac meeshu ku bilowday kuma dhammaado wixii macquul ah baa laydinka faragelinayaa haddii la dhaho qiimaha muuqalmaa runtii waaba fursad dhul oo jaanis ah inuu yahay ayaan u aragnaa waa dhul qiimihiisa aad iyo aad u jaban yahay waad dareemi kartaa boos degmada wardhigley ku yaala wax la gedi karo haddana isagoo dhisan oo labo boos ah ayaa waxaa lagu leeyahay boqol iyo lixdan kun oo keli ah laba haddii loo kala qaado booska wuxuu noqonaya siddeetan kun oo dollar keliya marka waa janis waa fursad laamiga genaraal da-ud saddex boos <muchos> keliya ayaa kala xigto haddana waa dhul degaan ku habboon jira ku haboon mustaqbal ku haboon oo lacagta hadda lagu rabay aada ay u yar tahay haddii aada jedatid waxaa laga yaabaa isla hadda inaa lacag ay kuu fuusho walaalayaal dhulkaani waxaa ka muuqata fursad aada u weyn maxaa yaele waxaa suuragal ah in muddo kooban kadib calaa booskiba boqol kun iyo uu sii dhaafo marka soo dhowaada ka faa-iideysta lambarada mee shuqhle nagala soo xiriira shirkadda dallsrinsted hadii aan nahay waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno haddii aada ku qanacdaana sida ugu macquulsan le idinkugu dhammeeya howsha insha allah shirkada dalis waxay marwalba ku dadaashaa qancinta macaamiisha waxaana idiin soo gudbinaa dhulal qiimahooda macquul yahay kala duduwan documentiga asaga gorgortan maba ka galno walaalayaal haddii aan uu maado dhanka jidadka walaalayaal dhulkan ama gurigan jidadkiis haddii aan ka hadlo wax uu leeyahay laba jid waddo dhanka albaabka ah oo hor marta iyo waddo kale oo gadaal ka marta labada boos waa ay kala jeedaan haddii laba boos ahaan loo xisaabiyo waa laba boos oo dhabarka isku hayso balselala isku dhisay sidaas ayuu dhulkani waxa uu ku leeyahay laba jid wadda dhankan ka marta iyo waddo kale oo gadaal ah walaalyaal haddii aan ka hadlo jihooyinka ay wadooyinka ay ka maraan wadda waxay ka martaa dhanka waqooyi waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka koofureed haddii laba boos loo kala qaadone boos waa waqooyi ujeed boos kalene waa koofur ujeed haddii aad hal guri ka dhiganaysidne waa u jeesan kartaa dhanka ah rato dhanka waqooyi ama dhanka koofureed hadba jihada aad jeclaatid ama kula haboonaato walaalayaal haddii aan ka hadlo guryaha ka dhisan guryaha ka dhisan waa guryihii hore oo dhismihii xiliyadii hore laakiin wili waa uu taagan yahay waa guri lagu noolaan karo qolol ahaan marka lo dhaho waxaa ka dhisan afar qol saddex musqul walaalayaal haddii aan ugu dambeynti ka hadlo dhanka dukumeentiga gurigani dukumentigiis waa nadiif waxu uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii ko iyo sagaashankii ka hor ama dukumenti maxamed siyaad bare hadba sidaa u taqaano rasiid i sabarloog warqadaha kale ee muhiimkaa sida canshuuraha way u dhan yihiin waxaan diyaar u nahay inaan kuu geeno nootaayo aan lamidda aad ku kalsoon tahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha allahu tacaalaa walaalayaal eriadan haddii aad dhul ama guri kuleedihiin nala soo xiriira sidaano kale ayaan idiinkuu suug geynayna insha allahu tacaalaa haddii aad dhul ama guri u baahantihiin xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka banaadir waan idiin helaynaa insha allahu tacaalaa

kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idinsoo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan kafaa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan inshaa allahu tacaalaa walaali yaal waxaa iib ah meesha hadda aad joogno oo ah boos maashaa allah ah oo dhul weyn ku fadhiya waxaa hadda ku yaalla garaash waa meell hadda garaash ahaan loo isticmaalo ama garaash ahayd laakiin hadda waa waa iib waxaa kaloo qaybta gadaalo ka dhisan guryo dhismiii hore ah laakiin waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan ama boos bannaan jidkiis waa kanaa waddadan weyn ayaa hormarta xaafaddaas camiran ayuu ku yaallaa safkaas waa safkii ka soo horjeeday filooyinkaas quruxdu badan leh ayaa ka dhisan a magaaladii horo a xaafadihii berisamaadkii walaalyaal waxaan joognaa yaaqshiid kusoo dhawaada waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha allahu tacaalaa ka bogasho wacan walaalayaal hadii aan ku bilaabo meesha uo ku yaallo dhulkan iibka ah waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishana waxauu uga sii yaallaa degmada yaakshiid degmada yaakshiidna waxauu uga sii yaallaa eriyada saldhiga degmada yaakshiid xaafadda saldhigga ayuu uga sii yaallaa degmada yaakshiid haddaa tilmaan ka sii bixiy walaaliyaal dhulkani waxa uu saaran yahay wadada loo yaqaano soomaali boosto ee ka timaada laamiga suuqbacaad waxaa ku oli jirtay yacni waddada laamiga marka lagu dhaco xarunta shirkadda soomaalia boosto sidaas ayaa waddadan caan waxay uga tahay waddada soomaaliya bosto markaas soo dhaafta welibo meesha lahofaadnafooday oodna soo gaarin saldhiga yaakshiid ayuu booskani ku yaallaa inaad si fiican u fahamteen ayaa rajeynaa sidoo kale waddadan waxay toos u gashaa dhanka dhanka suuq bacaad markaa ka timaadid hotel lafweyn ayay tagtaa ama lafweyn laamiga kale ee balcad ayay ku dhacaysaa waddadan weyn ee haddada aragtaan waa wadda laami u dhiganta oo aad u balaaran waxay sii maraysaa masaajidka sheek xasan calisow loo yaqaano eeku dhow lafweyn walaalayaal runtii dhulkaani waa dhul istraatiiji ah meel aada iyo aad u fiican ku yaalla waddooyin waaweyn leh waddada horumarta o aragtaan sidoo kale jidadka kale ee waddadan la sinan saan oo kale ayay wadooyin waaweyn u yihiin waxayna kasoo biloawdaan laamiga suuqbacaad iyagoo ku dhaca laamiga kale ee lafweyn iyo mara walaaliyaal waxaan sidoo kale una dhulkaan ka dheereen waddada soddonka ama laamiga soddonka oo ah laami ka mid ah laamiyada waaweyn ee magaalada weliba laami halbowlo ah waxa uu dhow yahay oo dhulkan kusii fiican yahay suuqa weyn ee suuq bacaad isagana kaama dheera marka walaaleyaal soo dhawaada ka faa-iideysta haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka cabirka cabirka oo dhulkan ku fadhiyo walaaleyaal waa taranta barfinti ama soddon miter lagu dhufta labaatan mitir dhinacna waxau u yahay soddon miter dhinaca kalena waxau u yahay labaatan mitir waa runtii cabir aada u weyn xaafaddan booskeedana sidaas ayay u waaweyn yihiin waa dhul aa dhihi karno waa labo boos laakiin sharci ahaan waa hal boos oo aada u weyn haddaa tusaale ahaan waa dhisaa dheheed waxaa ka dhisi kartaa laba guri oo waaweyn marka sidaas ayuu wax ugu dhigmaa in uu yahay laba boos weliba waxaa ka dhisi kartaa laba guri oo cabirkooda uu waasac yahay aan ciriiri ahayn intaasoo qol oo mid kastaba uu yahay walaalayaal haddii aan u umaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah booskani waxaa lagu rabaa saddex boqol iyo soddon kun oo doollarka maraykanka ah oo isku dhammaad ah waa macaldalaal iyo heshiis waxaa la yihaahdaa beec meeshu ka biloawday kuma dhammaado dhulkan qiimaha waa lagaa faragelinaa in sha allaahu tacaalaa lambarada meesha ku qora nagalo soo xiriir waxaa diyaar u nahay inaan ku soo tusinno haddii aad ku qanacdid qiimaha wixii macquul ah ayaa lagaa dhimayaa in sha allahu tacaalaa haddii aa maqan tahay qof aad ku kalsoon tahay soo dirso si aad kalsooni ugu qabtid ama laguga arko laakiin muuqaalka xataa si fiican waa uga arki kartaa wax badan ayaad ka fahmi kartaa meesha oo dhul ku yaallo in ay tahay meel maasha allah ah oo heer sare ah walaalayaal haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa iyo wadooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah walaalayaal dhulkaani waa haljidle balse saaran waddo aada u weyn oo cabirkeeda uu weyn yahay haddii aan ka hadla dhanka jihada ama uu boosku u jeesanayo oo guriga laga dhisa loo jeedin karo walaalayaal booskaani waa koofur ujeed waddada waxay ka martaa dhanka koofureed marka dhanka suuqbacaad ka timaado waxauu kaa qabanayaa gacantaada gacantaada bidix markaa u socotidne dhanka midig ayuu kaa qabanayaa walaalayaal haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga ama sharciga uu leeyahay booskan iibka ah walaalayaal booskani dukumeentigiis waa nadiif waxa uu leeyahay dukumeenti saxaan oo ah dukumentiyadii hore ee koob iyo sagaashankii kahor ama maxamed siyaad barre hadba sidaa u taqaano dabcan xaafadana waxaa la cabiray xilligii dowladdii maxamed siyaad barre waxa uu leeyahay rasidi safarlocg originaal ah warqadihiisa kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah oo ay gu dhamaystiran yihiin walaalayaal haddii aan nahay shirkadda dalles real state waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno documentiga nootaayo aan la midda aada dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha documentiga dhul waxaa lagga taha dukuminti io jid walaalayaal dhulkaani labadiba waa uu isku darsade laamiga soddonka oona u dheereen oo dhowr boos keliyo ay ka xigto sidoo kale waddo weyn oo jaay ah inuu saaran yahay dukumintigo fiican cabirki waxyaaba badan runtii uu ku fiican yahay ee kusoo dhawaada ka faa-ideysta walaalayaal sidoo kale haddii aada eeridaan ama xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka banaadin dhul ku leedahay nala soo xiriir sidaanoo kale a kugu suug geyneynaa hadii aad dhul ama guri ubaahanta xaafadan iyo xaafadaha iyo degmooyinka magaalada muqdisho oo dhan hadaad wax uga baahantaha waa kaaga heleynaa inshaa allahu tacaalaa ugu dambeyntii walaaliyaal waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkada dales reel state astaanteen waa hufnaan i qancinta macaamiisha waxaa si sharafle idinkaga codsaneynaa inaa canaalka subscribe noo saartaan gambalaarkan aa furataan idinkoo mahadsan si aa ula socotaan muuqaalada a mustaqbalka soo gelinayn insha allahu tacaala o ammaansantihiin mar kale macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda dal s real state walaalayaal soo dhawaada ku soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya hadaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah waa dhul dhisan ganacsi ah haddana meel garaash ah leh waa dhul weyn marka walaalyaal ku soo dhowaada daawasho wacan kafaa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha allahu tacaalaa walaalayaal waa guri ku yaalla meel istraatiiji ah oo degaan iyo ganacsi labadaba ku fiican waxa uu saaran yahay waddo weyn oo jaay ah marka soo dhowaada hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga qaybtan waa deegaan qeyb kale oo bannaanka ahna waa ganacsi iyadana si fiican ayaa u arki doontaan in sha allahu tacaala walaalayaal guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran in sha allahu tacaala walaalayaal haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani waxa uu ku yaallaa walaalayaal magaalada muqdisho magaalada muqdishone waxuu uga sii yaallaa degmada hilwaa ama huriwaa hadba sidaa u taqaano degmada huriwaane وحاو غسي يالا حافظة لو يغانو وحر عادة او كامد اه حافظة هوا وين دقمد هروا سيجارة. ماشي اللوية غانو لو يغانو. الهداية اما حافظة الهداية الهداية ومساعدك وين إيه. تبليقة سيداتك ويغانان. او يغانان او اه وين او حافظة عن. magaca alhidaaya waa dhihi kartaa dhulkan iibka waxuuu saaranya waddo jaay ah oo cusub oo mardhow la dhisay mustaqbalka dhowna la rajeynayo in laami la saaro uma dheera haddii la dhaho laamiga soos ku yimaada guriga waakanaa qeybtan hore waxuu ku yahaa ganacsi labo qol oo ganacsi ah gudaha wuxuuu ka kooban yaha laba qeyb qeyb garaash camal ah oo hadda garaash ahaan loogu shaqeeyo bajaajadaas a arkaysaan ayaa ku soo xarooday weliba hadda waa maalin oo ay maqan yihiin waa dhul asagana waasac a waxa uu sidoo kale leeyahay qayb gudaha ah oo iiadana labo qol ah waana idin tuseynaa inshaa allahu tacaala si fiican waa idin kugu sharaxaynaa qaybtaas gudaha waa kana derbigan ayaa ka mid ah waa qayb labo qol ah oo deegaan laga dhigan karo laba qol oo sar ah iyo wareegoodii gooni ayay isugu go'an yihiin wijiga hore waxu uu ka yahay qeybtan bacweyne laakin gudaha labada qol waa sar cabirka qeybtan e ku fadhida haddaa si gooni uga hadlo waa shan iyo toban miter lagu dhufto toban waa qeybtan degaanka ah haddawa kana gudaha ayaa ku jirnaa korontadeeda ayay leedahay waa qeyb gooni ah si gooni a in loogu dego loogu talagalay walaalial haddii aan ka hadlo cabirka guud ee gurigan ama dhulkan iibka ah cabirka guud waa shan io toban lagu dhuftay soddon runtii waa cabir aada uweyn waxaan dhihi karnaa waa laba boos oo iib ah hadda haddii booskilaho kale shan i toban shan iyo toban dhulkan waa laba boos oo booskibuu yahay shany toban lagu dhuftay shan y toban haddii si guud loo qaadaneh waa boos weyn oo ah shan iyo toban mitir lagu dhuftay soddon mitir albaabka weyn a hadda arkeysiin ayuu leeyahay haddii aan ka hadlay guud ahaan qolalka uu ka dhisan yahay ama uu ka kooban yahay waxaa ka dhisan walaalayaal afar qol oo labo qol oo ka mid ah ay tahay ganacsi iyo qeyb yar oo garaash ah oo loogu talogalo garaash ahaan in baabuurta amabajaajada loogu xareeyo oo iyadana ganacsi ah marka walaalayaal haddii aan si guud gurigan u fiirinno waa guri ganacsi aada ugu habboon haddii aad gadatid ee lacag fara badan kaa soo geli karto bishi waxaa kiyaastii kaa soo geli karta saddex boqol ilaa afar boqol marka sidaas ayuu dhulkan iyo guryahan ay muhiim a u yihiin soo dhawaada walaalayaal haddii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo waxaa lagu rabaa walaalayaal <mí> konton iyo toddobo kun oo dollarka maraykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis runtii qiimahaas haddii aan fiirinno waa qiimo macquul ah maxaa yaele waa dhul cabirkiisu ugu weyn yahay soddon mitir dhinac ah dhul yar maaha waa dareemi kartaan meel istraatiiji a ku yaallo haddana afar qol oo sar ah ay ka dhisan tahay ganacsi loogu jiro garaash ah <yelled> runtii waa meel cidilahi ka qaado marka waxaa filaya inaad furtadaaska faaiideysa doontaan hadii ilaaha idmo lambarada meesha ku qoran naga saowaca osoo tusineynaa qiimahana waa qiimo ee gorgoro ka furan tahay wixii macquul ahbaa laydinka dhimayaa waa laga heshiinaa inshaa allahu tacaalaa waxaalibeec meeshu ka bilowda kuma dhamaado walaalayaal haddii aan ka hadlo jisadka uu leeyahay gurigan iibka ah gurigani waa haljidle waxaa hormarta hal wado oo weyn oo jay ah haddii aan ka hadlo jihooyinka ama jihada oo ujeedo gurigani waa galbeed ujeed marka waxaan leenahay waa guri haljidla ah islamarkaasine galbeed ujeed ah walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka documentiga oo ah meesha ugu muhiimsan dhulalka iyo guryaha iyo dhammaan hantida muguurtada ah laga fiiriyo gurigani documentigiisa waa nadiif waxa uu leeyahay documenti saxan oo ah kii maxamed siyaad barre dabcan xaafaddan waxaa la cabiray xilliga dowladdii maxamed siyaad bare dokumentigiisa waa uu dhan yahay waxa uu leeyahay rasiid iyo samarloog orijinaal ah kii asalka ahay ah sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha kale ay u dhan yihiin wax ka maqan ma laha si dhulkani loo wareejiyo dokumentigiisa waa uu dhan yahay

وقدام بعنتي ولا علي رأكم ما سنتي نضع شغل مغلق أيك حرناشها شركة أضل زريب سيد وعسى شرف الذكراع الصني أنا أنا على قناة كسم سكراب نوسر تان جامبولا كان في الرطان مع السلامة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.